magaalada berbera waxay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka saaxil ka furtay koob ay ku tartami doonaan 10 kooxood waxana kooxahaasi halkaas ku hirdami doona ku jirta koox ku ciyaari doota magaca telefishanka caalamiga Star isla habeenkii xalay tahayd oo koobkaasi si rasmi ah u bilaabmayna waxa wada ciyaaray labada kooxood ee kala shirkada Omiko iyo waliba telefishanka caalamiga Star kooxda magaciisa ku ciyaaraysay waxana ciyaartaasi oo waqti dheer socotay ay ku soo dhamaatay 3 iyo waxba ay guusha ku raacday kooxdi ku ciyaaraysay telefishanka caalamiga Star isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka saaxil Shaafici Jaamacadan ayaa warbaahinta uga warbixiyay tartankani muhiimada ay wasaaraddu ka leedahay waxa wada ciyaaraya in roox wada ciyaaraya yartaasna ay bilaabmaysaa labada kooxood ee Omar Company iyo koox ku ciyaaraysa magaca Star TV halkan waxaan uga mahadnaqayaa maamulaha mulkiilaha Star TV oo dhiirrigeliya dhalinyarada khusuusan waxaan halkan uga sii mahadnaqayaa wariyaha u jooga agaasimaha guud ee gobolka saaxil TV-ga Star oo hawshan tiimkan aad iyo aad uga soo shaqeeyay agaasimaha waxaan ku ammaanaynaa si looga qayb qaato isboortiga dhalinyarada waxaan leenahay mubaarak aad iyo aad mahadsantay sida oo kalena waxaa halkaasi ka hadlay kabtanka kooxda ku ciyaaraysay magaca telefishanka caalamiga Star Fuad Ibrahim Maxamuud sugal fiican oo ah in sportskii kooxda wax loo qabto niyadda loogu dhiso marka halka waxaan u mahadcelinayaa dhammaan maamulka mission leetay kooxdan aan anagu magaceeda meeshan ku ciyaarnay tifigan magaceeda ku ciyaarno maamulka meeshan wasaaradda mission marka aad iyo aad bay dhammaantood wanaagsan xildhibaan cabdirashiid axmed xaaji yuusuf oo ka mid a golaha deegaanka degmada berbera guddoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil maxamed cismaan xaaji axmed guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil yuusuf axmed halac oo dhammaantood halkaasi ka hadlay waxa ay ka sheekeeyeen muhiimadda ay ciyaaruhu leeyihiin wadaha qaadka sigaarka iyo wixii la halma runtii muddadu furnaa way imika muddo noqonaysa sannad iyo saddex bilooda wuxuu keenay guulo waaweyn dhalinyaradii wax badan buu ku soo kordhiyay magaalada loo soo abaabulay waxay ahayd in dhalinyaradii lagu dhiiri geliyo kubaddii oo koobkan oo keliya aanay ku ekaan doonin koobab kaloo badanna loo qaban doono waxaanu ka filaynaa ciyaar wanaag kulli qolon baa qaadi lahayd dee qolada saxaafaduna way soo xayteeno waa kii dee mukhtaarna lahaa annaga qaadayna lagaga nasanayo balwadihii faraha badnaa iyo tahriibka waxaana dhiirigelinaynaa oo soo dhaweynaynaa in la fududeeyo lana dhiirigeliyo cayaaraha iyo magaranaysaa dee waxtarkooda iyo horumarkooda kuwa ahmiyad weyn buu leeyahay barbara anigu intii aan joogay iyo intaan imaadaba marka laga yimaado masaajidkii iyo gurigayga waa goobta labaad saddexaad aan ugu badanahay dhalinyarada ka soo qayb gashay wareegan ee sida qurux badan u soo labisatay ee jawi aad u wanaagsan oo aanan berbera ku arki jirin anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxaan jecelnahay inaanu qaybteeda ka gudeyno si karaamo leh weliba aanu la shaqeyno hiil iyo horaanu ku siino waxaanu samaynay guddi baa la sameeyey guddidaas waxay qiimeynaysaa kooxaha aniga iyo nin kaleo xasan xasaniindi oo isaguna ciyaartooydii hore gobol ka mid ah